مايكرو حيانك عاصمة هرقيسة أنا كسمها دوق عاصمة هرقيسة عبد عسيس محمد حاشا عقوينة وما أنت وربا أنت كلها اللي حفيس قيسة أيا وورنبا وحاوهم بليين شعب وينها سمان إلان مناسبة عيد الفدريق وقيد مايكرو هذا الكيسة سوى طوحة وشغيناني فرناندو نمهي رضاكا ولقل مقالة هرقيسة لبدها بين موحي كدن بيها بين كعيدة مايكرو يا رنتاني كسفيي هدي إلى عيرا سبحانه وتعالى عيد نقطة dhammaan meheradaha iyo suuqaba wax laga codsanayaa inay sidii caadadu ahaan jirtay labada habeennimo ay wada xidhaan si suuqii looga shaqeeyo oo shaqaale nadaafadu ay u galaan labada duur labada habeennimo gaadho hadday ciid noqoto waa inaa ka leergareysaan oo meherad quri aanay furnaanin midda kale u weyn ee aan ku gabagabeynaya wax weeyaan in nabadgelyada ilaah weyna waaxid nabadgelyada haynoo ilaaliyo nabadgelyada faraha badan la waa lagu tala seega innagoo feejigan innagoo ciidan booliis oo ku kalsoon aan ku kalsoonnahay haysana oo u shicirka loo tuurayo askari ku dhacayso heeganka buuxee ciidanku ay galeen waxaan haddana leeyahay dadweynaha ku nool caasimada kuwa degmooyinka iyo kuwa suuqa joogaba in ay si toosa ula shaqeeyaan ciidamada booliiska inay u soo sheegaan bartay dhibaato ku arkaan inay tallaabo kasta la soo socodsiiyaan hadday ciid noqoto gacanna weynu ku dabaaldegaynaa gacanna weynu ku feejignaa waxaa jirta amarkii ka soo baxay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee lagu diyaargaroobayay in roobab ay yimaadaan haddii ilaahay idhaahdo iminkana ay roobabkii hayaan waqooyiga oo dhan haddaanunay caasimadda hargeysa anigoo ah kusimi duqa caasimadda islamarkaana ama heer ku-xigeenka caasimadda waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu diyaargarow buuxa galay waxa kale oo ay diyaar halkan ku yihiin cagafyadii dowladda hoose iyo kuwii halkaa qalabka iyagaa saydhka yaaliba in saakana ay ka shaqaynayaan goobihii loogu talagalay in lagu tukado ciidda garoomadii loogu talagalay in ciidda lagu tukado sida garoonka xawaadle garoonka tareeriska saylada xoolaha garoonada masalaha dhammaan sideeda degmo garoomada ay leedahay ee lagu tukado oo dhan in laga shaqaynayo oo shaqaalihii waaxda arrimaha bulshada iyo gaadiidka dowladda hoose ay ka wada shaqaynayaan emergency statena ay ku jiraan xagga roobka waxaanan ugu talagalay haddii ilaahay dhaa oon halkan iminka ka sheegayaa iskaashatada cagafyada iyo iskaashatada iskaragooyinkana sidii aan ku ballannay iyaguna heegan bay gelayaan diyaar bay ahaanayaan saacadda loo baahdo iyo halkaa imanayaanna waan usoo sheegi doonaa haddii ilaahay dhaahdo waxaa kanoo halkan kala hadlayaa kambaniyada cagafyada leh waxaan leeyahay muwaadin maalin baa jirta dowladdaada iyo dalkaaga loo shaqeeyo mar walba muwaadin adigu shaqsigadaada iyo kambanigaaga oo qura looma shaqeeyo waxaan idin leeyahay ha iska diyaar garoobaan haddii qarabku u baahdo hadday u baahdo dowladda hoose in ay la qaban inay wax la qabtaan inay u diyaar garoobaan annagoo run ahaantii isku filan haddana waxa aanu mar walba dee inkastoo ninkeesii raggu geed adeeg yahay haddaan garab kale la qaban guri oodi maayo bay murti soomaaliga tiraahdaa calaqa macer telefishinka star hargeysa.